maayirka maamulka magaalada Jijiga mudane Dayib Maxamed Jaamac ayaa sheegay in sanadan cusub ee 2019ka ay xoog saarayaan sidii looga jawaab lahaa baahiyaha bulshada isla markaana adeeg hufan loo siin lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Jijiga. Maayirka oo wareysi khaas ah siinaya telefishinka caalamiga Star ayaa ku sheegay in maamulka magaalada ay muhiimada siinayaan ka jawaabida baahiyaha jira sida jidadka, nadaafadda, bilicda, laydhka, biyaha iyo adeeg bixinta bulshada. waxyaabahan muhiimadda siinayno ee ugu horeeyana waxaa ka mid a inaanu jidadka magaalada oo kale wax badan ka qabanno, laami yar dhisno, isla markaana meelaha kale u baahan in la hagaajiyo ama gravel roadska waxaan loo yaqaano ama carada cad waxa meelaha dhigo iyadaanu jidadkaas oo kalena sameyno. talabaad waxaan rabnaa iyada inaan xoojino oonu kor u qaadno mataqaanay biyaha magaalada hesho annagoo runtii la kaashanayna hay-adaha aan bahwadaagta nahay ee dowliga sida xafiiska biyaha heer deegaan oo kale. waxaa iyadana qorshe aan noogu jirta bilicda magaalada inaanu kor u qaadno oonu mataqaanaa aanu waxyaabihii gidaarada lagu qoray oo kale in laga rinjiyo, la mariyo oo laga masaxo, isla markaana nadaafadda magaalada kor loo qaado oo iskaashatooyinka ka howlgala iyo shaqaalaha maamulka magaalada ka howlgala iyada lafteeda in mataqaana dib loo abaabulo ay hawsha nadaafadda si fiican wax looga qabto. waxaa kale uu tilmaamay in maamulka cusub ee magaaladu ay wajahayaan sidii loo dhisi lahaa qaab dhismeedka xafiisyada iyo maamulada gobolada. shacabku isbeddel ayay muddo badan u oomanayeen inay helaan, isbeddelkaas oo ay ku dalbanayeen inay mataqaana adeegyo fiican oo macnaha ka jawaabi karaya baahidooda inay helaan ayay muddo badan codsanayeen. teena runtii maanta way taagan tahay oo way isbeddelkii wuu socdaa, weli ma dhammaystira. maamulka magaalada Jijiga hadda insha allah waqti dhow waxaan samayn doonaa inaanu dhammaan muwaaqirkii ama structurekii ama qaab dhismeedkii magaalada inaan buuxino oo dhinaca qaybta cabineyga iyo maamulada xaafadahada inaanu si dhaqsa aan u dhisno ayuu qorshe ayagu yahay. sidoo kale maayirku wuxuu sheegay in bilaha foodan igu soo haya sanadan cusub ee 2019ka xuska maamul magaalooyinka ee dalka Itoobiya lagu qaban doona magaalada Jijiga, caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay inay kasoo qayb galayaan in ka badan 20,000 oo qof. arrintaas waa run, xuska magaalooyinka sanadka halkana lagu qabanayaa muddo yaroo kooban baa ka harsan hay-adaha mataqaana ay xoog saaraan oo si fiican uga shaqeeyaan oo diyaargarow fiican inay sameeyaan tahay baanu ka midnahay oo mataqaana maamulka magaalada Jijiga, xafiisyada kale ee aan bahwadaagtanay sida xafiiskan horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha isaguna qayb oo deegaan ahaan buu matalayaa. marka waxaa noo qorshaysan guddiyaa la dhisi doonaa heer kelel iyo heer magaalo ilaa heer xaafadeed. waxaan samayn doonaa guddiyo hawsha mataqaanaa u xilsaaran oo ka shaqeeya. ugu dambeyntiina maayirka maamulka magaalada Jijiga ayaa shacabka ku nool magaalada Jijiga ka codsaday inay la shaqeeyaan xukuumaddiisa isla markaana ay garab istaagaan maamulka cusub ee maamulka magaalada Jijiga. xil baan qaadnay, xil baan naloo wakiishay. xilkaas waxaa naloo wakiishay waxa dadka inaanu u adeegno, shacabka u adeegno, si siman u adeegno. marka shaqsiyaal iyo gruub uma joogno, waxaan u joognaa danta, dadkan u joognaa, shacabkan u joognaa, iyagaan u adeegaynaa. marka waxaan leenahay nala shaqeeya, waan idinla shaqeynaynaa, aanu iskaashanno, gacmahaan isqabsanno, midnimada shacabkeena iyo dadkeena iyo danteenana aanu ka midowno, midnimo aan ku shaqeyno, isdhexgalka bulshadana ha la adkeeyo, ha noqoto maamulka iyo shacabka inay si toos ah isugu xidhmaadaan. shacabka waan la tashanaynaa, aqoonyahanka waan la tashanaynaa, odayaasha waan la tashanaynaa. marka waxaan la kala tashanaynahay waa wax dan u ah, shaqsiyaal gaara wax dan u ah ma aha, danta guud ee shacabka. xil baa naga wada saaran la tashiga iyagu, dhalinyaraha hadday noqoto, odayaha noqoto, aqoonyahan hadday noqoto, welcome baan leenahay. wixii taridayna waa open, waanu qaadanaynaa. danta shacabkana waxa weeyaan waa waxaan u taaganahay. magaaladu caasimadda waa magaalada Jijiga, waa magaalo weyn, waxaa dhex mara leerka weyn ilaa taga madaxtooyada ama ilaa wadada soo dhex maray stretching wiga ilaa say ku dhaceen 4th August leerka muna shaqeyn.
runtii waa runta dhibaatooyin badan baa xilliyadii dhibaatada magaalada ka dhacday inta ka dambeysay dhibaatooyin badan baa adeegyo badan baa istaagay layrka keliya un maaha biyuhu way yaraadeen layrka meelo badan baa layrka waayey hawu badnaadaan jidadka waaweyn ee magaalada dhex mara marka qorshaayo waxa weeyaan inaanu kuwa iyo kuwa lamidka taagan inaanu mataqaanaanu dhammaystirro onu xafiiskan ama wakaaladan adeega korontada aanu kala xaajoonno sidii dib loogu soo celin lahaa ee layrkaas u shidmi lahaa qorshayaasheeday ku jirtaa cabdiraxmaan buux tv star magaalada jijiga caasimada deegaanka soomaalida